madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun cusub oo loogu talagalay agoonta ku nool magaalada Boorama, waxaana xaruntaasi maalgelisay qadar khayriya ee Soomaaliland. Munaasibaddii furitaankaasi ka hadlay Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta qadar khayriya maamuli doona, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: markaskan waxay noo dhisay qadar khayriya. Hay-addu waxaa maaragtaa ay kafaalo qaaday aytaam ilaa 400 yatiim oo gobolka ka mid a inay markasiyo iskuul yeeshaan in badan baan ku taaminay. Madaxweyne ku xigeen waxay ka mid yahay markaskani maraakiista ay qadar khayriya ugu deeqday gobolka Awdal. Ugu mahadsan yihiin, waanan u mahad celinaynaa, waana abaal aragtaa Ilaahay agtiisa u yaalla run ahaantiina waad ogtihiin. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay Sheekh Cali Aada Nuur, Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash, Ismaaciil Cabdi Riiraash iyo Sheekh Deeq iyo dadweyne kale oo iyaguna soo dhaweeyey dhismahaasi cusub ee loogu talagalay inay wax ku bartaan agoonta ku nool magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay Maxamed Xuseen oo ah maamulaha Geeska Afrika ee qadar khayriya. Madaxweyne ku xigeen hay-adda qadar khayriya oo runtii aad ogtahay inay tahay hay-ad saaxiib la ah Soomaaliland, waxaa farxad weyn u ah maanta in waxqabadkii ay kasoo iyo shaqadii ee sanadkii lasoo dhaafay 2016 ay kasoo shaqaynaysa Soomaaliland oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hirgeliyey inay ka fuliso dacallada kala duwan ee maxay ahayd jamhuuriyadda Soomaaliland ilaa 110 mashruuc inuu noqdo mashruucan gunaanadkii mashaariicdii horumarineed iyo gargaarka isugu jirtay ee hay-adda qadar khayriya ay ka fulisay Soomaaliland. Farxad ayay noo tahay inaan markaskan kusoo gunaanadno ama xaruntan waxbarasha. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, waxayna soo dhaweeyeen dhismahani. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo ooqaafta, iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iyaguna waxa ay tibaaxeen hawshiyan muxuu ahaa dee uu egmanaabad muxuu ahaa kulley ka soo qayb galay maanta markhaatina ka ahay barnaamijka iyo siyaasadda lagu hagayo mashaariicda noocan oo kale khayriga ama horumarintaba ku saabsan ayaan kulli ka wada shaqayn doonaa insha Allahu ta'ala. Nahay anagu bahda waxbarashada waa xilna laga furtay oo runtii waxa weeyaan waa ka gudoonay. Waxaanuna leenahay mar labaad iyadoo Soomaaliland oo dhan ay idin mahad celinayso, anaguna haddaan nahay wasaaradda waxbarashada si gaar ah ayaan idinku mahad celinaynaa dhammaantiinba. Wasaaradda diinta awqaafta, macnaha wasaaratul awqaaf wa shuunal islaamiya, taa baan ka joogaa wasiir ku-xigeenka ah. Maanta waxaan markhaati ka ahay halkan mashruuc agoomaha in laga furay soo dhaweynaynaa, waan u mahad celinaynaa madaxdeeda. Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha loogu talagalay agoonta. Dhammaanteen farxad inoo ah inaynu furno markaskan cusub ama rugtan cusub wax lagu barayo agoonta oo igu mudan tahay dadka agoonta ah hadani qadar khayriya gacanta ku haysay iyo intii kale xaafadda halkan nasiibka u heshay inaan kan laga dhiso. Caruurteeda way wax ku baran doonaan. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inoo soo qadarin halka maanta aan gabadha khayrka badan lehiin ay soo dirto hanta inta leeg oo rugta inta leeg lagu dhiso. Waxaan kaloo marka labaad u mahadnaqaynaa hay-adda fududaysay ama inoo keentay qadar khayriya oona oran karo qadar khayriya ma aha markii u horreysay dalka Soomaaliland maartay hawlgelisay ama ka shaqaysay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada weyn ee u hayso nala berber taagan yihiin haddaanu qaranka Soomaaliland nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda qadar khayriya. Waa Afi TV-ga qaranka Soomaaliland Boorama.